geeraarkii ugu horeeyo aan u tiriyay wuxuu ahaa inaan yahay barashadaadii jacaylka daaweyn baa igu soo diiwaan galay digma dhow habeenada danqashada qalbiga taa waxaa ka dara nafta sabarka diido qaadan way dawaanada ilaan dooq waa halis waana sun iyo dacar dabar gooyo nolosha dhakhtaryada adduunyada daaweysa aadmiga cudurkan tirimayaan adaa degisaableyda feeraha wadnaha suran tahay ii kala kici aniga kaala ii imow ma dhahay daawadayaal abwaan mushafaysa ayaa ila joogo beerta banaadiraa ku sugnaa waa galab kaleoo qurux badan soo dhowow aad iyo aad catooshire waan dhowahay waan dhowahay maasha allah waa lagu waayey waa abwaan milyaneer ah xaafidulqur'aan ah waxba aan laga qaba karin niyo horta xaafidulqur'aan waa ahe alxamdulilah ilah intuu isoo baray tajwiid xirow intaba waa ku akriyaa ma garato waayga salaan ma kaa tagto maya alxamdulilah taasi rabbi tuu nagu lahaa waa gudanaa waayga adduunku dembi kasta waa geli kartaa laakiin tan alle maaragta mar walba ayse kaa tegin beriba waxaa jiray nin tuug ah ninkii tuugaha asoo sooman baa nin ku soo dul dhacay wuu soomanaayo ninkii markii alaabta laga dhacay cunta iyo adduunyaa laga dhacay markaasuu wuxuu damcay ninkii oo xaggoo kale ka jooga ninkii madaxda u ahaayo tuugaha wuxuu arkay xaggoo kale ka jooga war maxaa kugu dhacay u yiri markaasuu yiri niyo haddaan ilaahay dembi ka galayo mid unbaana ka tegayn buu yidhi waa waajibka alle igu leeyahay mar baa laga yaabaa albaabada inay ii furmaan hadda ninkii albaabadii aa u furmo sidiibu maaragtay wadaadku noqdayo ninkii oo markii dambe cilmiga laga akhrisanayo diinta laga akhrisanayo arka waagar waa kaasa abwaane maxaad tiixnoay samaan niyow tixo badan waa hayaa maanta waxaan hayaa tixdii iigu horeysay ma waa inii sheegay tixdii hore waa inii sheegay tixooyinkayga tixda aan ugu jeclahaa ayaa maanta qaadayaa allaha u naxariistay gabar aan aada u jeclaa oo xamdila oran jiray oo reer dimishii qaanasaculusa soo mar aad oo weyn jacayl jacaylku waan aaminsanahay waana isoo maray gabadhaas allah u naxariistay geeraarkii aan jacaylkaa naga weyn inkastoo jacaylku uu yahay naxariis naftu ay u baahan tahay duluucduusan ay tahay ubad qeyr qaba haddana qoftaas aan caashaqay inkastoo aan iscaalman weli xasuusteedii waa igu jirtaayoo geeraarkii iigu horeeyo aan u tiriyay wuxuu ahaa inaan yahay barashadaadii jacayliga daaweyn baa igu soo diiwaan galay digma dhow habeenada danqashada qalbiga taa waxaa ka dara nafta sabarka diido qaadan way dawaanada ilaan dooq waa halis waana sun iyo dacar dabar gooyo nolosha dhakhtaryada adduunyada daaweysa aadmiga cudurkan tirimayaan adaa degisaableyda feeraha wadnahaad suran tahay sadrigaad ku qoran tahay sambabada dhexdoodaase dhig weyn ku leedahay ila daadee caashiqan hadda heesaan hadda la qaado kaleoo maaragtay oo raabka aan ma ahayn tii waxay ahayd dhextaalka haydoo weyneyd bay hadda tahaas dadku ma yaqaaneen maya ii kala kici aniga kaala ii imow ma dhahay abdulaahi ka galabta wuu dhaarsan yahay soomaaliya ku yaala weligood ma sinaano way kala sarreeyaan somali syrian hospital waa mid ka socona oo isagaa u sitee sidaa u ogaada dalkaba sahmiyo dhan kastaaba u socdaal somali syrian hospital mid la siman ayaan jirin salcada caafimaadkii iyo qalabkiisa suganba wax la siistaba jirin daawo aad u sahlan iyo qaliin aadan ku silcin somali syrian waa ku diyaar somali syrian hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir takhasusi ah oo khibrad iyo dheel cajiib ah soo bandhig okay galabta waxaan rabaa inaan soo bandhigo maadaama nin caashiq uu soo maray aan ahaa oo jacaylkani wax ka yaqaana bal horta jacayl waa maxay jacayl dartiis ma u jabtay jacayl dartiis ma u jabtay maahan ani waxaa igu dhacay ma taqaanaa inta koronto la igu qabtay oo rimuud laygu qabtay baa la yidhi waddan carbeed baa joogo suuriya la yidhahdee gatalta xubag baa la yidhahdaa magaceeda haddii filim waa laga samaynayaa la dhaho filimada ugu macaan buuba ahaan lahaa saaxib markii korontada laygu dhejiyaa la yidhi haye gatalta xubag baa la yidhi wallaahi maa gatalta xubi baan ku socoyay markaasuu ninkii wuxuu gartay inaan anigu dembiga lahayn gabadha hooyadeed allah u naxariistay baa marka ayada ahayd iga shakiday waxay tidhi ninkan baa dila ana magaalo kalaanba ka imido arrintu ma ogeyno laba dhac bay iigu dhacday oo dee gabadhii oo dabaqa laga tuuray inta la xoogay dabaqa laga tuuro oo dhimatay baan imid marka waa ku naxay waa ku naxday aad baan ugu naxay aad baa u naxday markaasaa waxaan markuu korontada igu dhejiyay carabka ninka askariga ay wareysanahay gatalta cubag markuu dhaho hadda waa koronto maansala nin lagu dhejiyo markaasaa markaan damco haa inaan dhaho baa waxaan leeyahay maxaad been u sheegaysaa markaasaa le laa wallah maa gatalta xubi aniga jacaylkaygii maba dilinba ya anigu jacaylkiigi hadda maba dilin baan taaganahay moogta wuu gartay markii dambe adigu wuxuu yidhi bal dadkaad ku tuhmaysad ii sheeg dee ilaah baa afkayga ka yeersiiyey hebel iyo hebel iyo hebel baan ku tuhmayaa raggii ayagaa markii la soo qabtay shan nin baa anigu sheegaya saddex
كميد بين لبنان مشين بقولك تجبرك لا كنت ماشي وحيد على صوت قبت هذانا حكم كي بالي هلا حكمي يوم كسا حكم كي مركي لهذه جرم وين بعاني اللي يسون قط هذا يلوسون أنا جهد الدم بقول يقول يستاهل يسون قط مكاسان كلا حكمي وحاير إنك هي صوت قبت إنك هي دلي إنك هي حقوق بلابي سد حدث وادل بانه سد حدث وادل جبر دي مشين تي يا الله بدي كله أيه أنا وحلاق هذا يا مك مك سد حمك يا سد حدث البهش حتى أنا الله يجاب لهم معجزة بين قط أرين معجزة له مركا أرت إني وأحكام تحوج أحكام الدين تنو واسكوف عنا مكتوبة ولا ذا أنتري أعرف الصلاة ياش محله أني هو حلا يا تارك الصلاة أرت إله بأنه عدي وعودي الصلاة وحوله حس ربي يأذنك ما بين العبد ورب الصلاة فمن تركها فقد كفر ورجال لما تكون وده كن قوب الحوج إيمان اسكوي البانلية دي الله سبحانه وتعالى أمدي سي وشود الدين دين تو نستحو نستحو يوناك يهليه بالله لاندير ربنا أهيو كله لاندير جنة لاندير ماله نارتون لاندير ماله نكية جنة اللي هو يا لانجابا ماله ما سأصور تلاه اليوم أنا كل ما لاندير وحنو كان نكية جنة قلا صفيعا نكية غير هذا أنا هاي يو غير ده حمان غير قفل بنا غير غير دردك بودا هنكية ده إلهي كعب صدادا يا ماله تجاه الجارو كنا قيامه انت اللي قارن حسابك كارتا حاسبه قبل ان تحاسبكم واجر الله سبحانه وتعالى انا ايات قران ونوغ سو دجي وحويل وما تدري نفس ما تكسب غدا وما تدري نفس باي ارض تموت نفط ما قرنيس بري وحي كسبنيسو ما قرنيس هلك لو جرو واجر marka hun gurigan ama dhuntan wa ka dhawdahay nafta safiican adoo hurday kula tagi karta caawa soo ka cabiraha ku tashana maha ku tashanin معايا حديث النبي بقى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وارضاه وريي وحوير نبينا عليه الصلاة والسلام وحوير إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وحوير هداد قلب هداد صبح يسات قلب كي هسوين هداد قلب يسات صبح هسوين وحقود عدونا موجود مركا كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل أهو الدنيا mid sidii wadada gooynayo kale sa fiican macnaheedu waa taa gooynaysid waa taqaana intay ku jirto abwaan aan aadi taas horta waa arintii diinta sa fiican niyo horta aniga maanta dhan hal mid baan ka sugayo waxaan rabay shacabkeegi ama taageerayaashii horta inaan jahil bixiyo maxaalada koo horta abwaan ma shaqeystay erayga sidee buu ku baxay inay dhahdan ka sugay maxuu kuugu baxay okay waa inay cadeynaya أبوان مشقيست أبوان مشقيست وحيو بحي لمن أن أصحاب أحين بان ركن وها مقايد بان سوسو إيمان جري معمل هدي آتاي أرضي الدنينية إنو وحكو صبرت الدلك التركيقة ولي بقيمة محقولة كسو نوو شركة دا أسكونكم أو صوصة توح برشادة ديبادة إيا فيسها الدلك التركيقة صوبوغا حفيسية دا شركة دا مقدشو هرقيسة قروي قاركعيو بلدوينة إيا إستنبول كلحرين نمبرادة شاشدة كاغا مغدا أما بواقع ويبسايتكا www.askuni.com maqaayada markii de aan u ninkaas isku hun guriga jacayl oo cuntada jacayl baan hayaa markay igu soo daleen waxaan dhig jiray waraa mashaqaysta cuntada ii keen waraa mashaqaysta kaalay kiyo ku kala u sii adeegayeen u yeeri jiray gacanta qaban jiray markii mashaqaystadii horta saas bay igu dhagtay asxaabtii ayada ahayd bay igu dhajisay way kuugu dhay sidii bay igu dhagtay dadkii oo dhan ba markii dhan ba mashaqaysta ii barta anigiina eraygii baan la qabsado mashaqaysta san dadku u lahaa ya anigiiba mashaqaystii igu dhajiyeen waa ka dhakab magac waa iga fuqi waayo waaba ii kala kacay waana ii gadmad waa ka atoo shiro hal su'aal adiga hal su'aal rabaa inaan ku diyaani saaxiibkayga aad baan u jeclaa waxaan leeyahay walaal noqdo isgacalaysta midnimo shaafta ma lagu weydood marka aan noqon wallahi briiska adiga ku siiyay la shaafta igu dhawaa briiska ana isisaa ku dambay asina igu dambaysay asaan igu horeeyay ma dhig kale laakiin asay igu horeeyay laakiin asay igu dambaysay ani waxa toos horta mid baan rabaa inaan ku diyo horta waxa weey aniga ma aragtay barnaamijyo badan baan fiirsadaa
oo aan taageera adiga laftaada barnaamijyadaada adoo muufo cunaya xataa waa ku arkay saaxiibu xaasid inaad tahay muufadaas jab xataa maxaa iga keeni weysa jab ma aana jabyaalaa lagu waayaan walac ahaay muufada jeclaan jiray walac mataqaana adiga erega uuraan leeyahay maa walaca markaad janto ama jeclaadaad u taqaanaa miya walac marka waxaa waxaasoo dhan waxaa laga wadaa mataqaana hebla waxaasi ku dhegsatay ama ay jeclaatay masaasaa laga wadaa walacani waxaan u ka sanaag walace okay asxaabteeda waxaan leeyahay horta soo dhawaada barnaamijka durdur midiyaal mudanihii ama madaxdeennii waa naga maqan tahay inay lama joogto laakiin waxaan idii ballan qaadaynaa in aan idii soo bandhigi doono riwaayado aada u macaan oo aad ka heli doontaan filimo oo soomaali ah kuwaas oo aan ahayn kuwo luqad kale ah macnaha anigu mu'alif baan ahay riwaayadahayga iyo filimadaydana waa mid laga heli doono waxaan samayn doonaa annagoo durdur adeegsan doona annagoo asxaab ah yaan filimo iyo riwaayado iyo musalsallo iyo majaajilo intaba keeni doonaa qosol shactiro marka daawadayaal barnaamijkeena waxaan jecelnaha inaan intaas ku soo gebagabeyno abwaamo shaqaysta saaxiibkiina catooshare durduraan nagala socoteen cameraman gaduud hala kala kicii bay waa annagoo idin leh macsalaamo.